bismillah sheekadu waxay noomaraysay kolkii liinaha saaxiibteeda ay maqasho cod kasoo yeerayo dhanka hoose wadada kolkaase waxay bilaawday inay soo taagtaagsato ay soo raacado halka uu kaylida ay ka socoto deeta markii ay maqashay waxaa kusoo gaartay inay tahay wadada dhanka ka hooseysa iyaga kolkaase waxay goaansatay liinaha saaxiibteeda inay isku tuurto si u heysho keliga iyada saaxiibteed kolkii kusoo dhacdayna gudaha waxay u soo gashay liinaha oo lagu haysto meesha taasoo lagu xiro xargo taasoo ay kor taagan tahay gabadhii salamada aheyd liinahana ay ka codsanayso inay iska fasaxdo iyada sababto ama aha mida dembiga gasha iyada laakiin gabadha salamada aheyd ayaa u sheegaysa iyadu inay tahay waddada ay ku badbaadi laheyd ee hooyadeedna ugu heli laheyd waxay <muchay> iyada sidooda hore ay ugu soo noqon lahayd deetana meeshii ayay ugu tagtay iyadoo xanaaqsan oo oranaysa waad arki doontaa adiga meeshaan ayaadna ku jiraysaa waxaa hore u soo gala linaa saaxiibteeda waxayna bilowday dhinacyadinay iska fiiriso linaana markaana aad ayey u faraxday oo waxay aragtay saaxiibteeda oo caawinayso kolkaase waxay bilowday inay caawiso saaxiibteed way caawin weysa xaraguhuna aada ayay u adkaayeen aad bay iskugu marnaayeen markaasa waxay tira nin kuma caawin karo waan kaa tegayaa waalidkana ayaa dib ugu noqonaya liinaha aada ayay u maragootay markan waxayna ogaatay meeshaani inaysan ka bixi karaynin liinaa saaxiibteeda ayaa banaanka soo istaagtay iyadoo ka fikirayso inay u tagto ama inay iska dhaafto ugu dambeyn go-aan ayay soo qaadatay go-aankaasina wuxuu hayna u timaado liinaa hooyadeeda ee arrinta sidee tahayna ay ugu sheegto intaanan u bilaabinbo waxayba ka horgeysay qheyli kadib waxay u sheegtay liinaa inay ugu baahan tahay caawinno ayna ku qasban yihiin inay soo badbaadiyaan oo meeshay joogta ayay og tahay kolkaase meeshay yimaadeen waxayna badbaadiyeen liinaa liinaana farxadaadi dib ayaa u heshay isla markiiba waxaa timaaday gabadhii salamadda ahayd ayadoo markaani aad u xanaaqsan una sheegayso dhammaantooda inay burburinayso kolkaasaa hooyadii liinaa waxay ku tiray dilna agtaani wixiaan kuusoo dhiibayna ku dil markaasu wuxuu bilaabay askarigii inuu kusoo tuuro wixii deetana gabadhii dhulka ayay ku dhacday caloosha ayaana ka gashay wixi waxaana wax la garanaya muusan ahiyn ba wax balaayo iyagu ay soo diyaarsadeen liinaa dib ayaa loogu soo celiyey gurigeeda iyadoo aada u faraxsan deetana liinaa hooyadeeda ayaa waxay ku tiriy askariga inoo haayo wixii aan kuu sheegayay waxaagana aniga ayaa iga taqaanaa markaasoo wuxuu yidrhi ma rabo waxeyga inaan waayo si dhaqsi ahna ayaanu ugu baahan ahay deetana meeshi ayuu iskaga tegay diinaaha hooyadeeda waxay u wacday liinaha saaxiibteeda waxayna u sheegto gurigiinay iskaga tagto sidoo dhaqsiyaha badan liinaha saaxiibteeda iyadoo aada u murugsan ayay iskaga baxday gurigii deetana waxay soo dhaweysay gabadheedii waxayna ku soo dhaweysay qolkeedii aada ka uqurx badnaa waxayna u sheegtay inay aada ugu xiistay kolkaasaa liinaa waxay tiri hooyo waxyaabaha lagaa sheegayo waa maxay sidoo kaleta aniga waxba kama aanan fahmin gabadhaasi waxay iga rabto markaase waxay tiri hooyo taasi saacan way dhimatay waxbaha ka hadlin hurdadaadana waxbaha iska wasaqeynin maalintii dambe waxayba aragtay liinaa saaxiibteeda oo guriga u soo socto iyadoo shala u sheegtay guriga inay ka baxdo markaasee waxay tiri hooye waan ku salaamay anigu waxaan u socdaa linaa kolkaasa ayadoo rabtay inay ka buriso waxaaba soo eg istaagtada meeshii liinaa waxayna tiri soo dhawoow saaxiib liinaa saaxiibteeda markan waxay go-aansatay inay u sheegto hooyadeeda waxay ee tahay waxaana u sheegtay hooyadeeda falka ay ku samaysay inay xabsiga ku xirtay sidoo kaleetana gabadhaani la dulminayo ee hooyadeeda ee tahay midda khaldan liinaa waxay biloawday arintan inay ka fikirto kibirkeedina uu soo jabo deete waxay u imaadeen gabadhii iyadoo meeshii dhaawac ku ah meeshiina taallo intay soo fadhiisteen ayay caawiyeen deeta markiy caawiyeen waxay bilaawday gabadhii islaamka aheyd inay labadooda udhaarato ee dhahdo waani dilayaa liinaa saaxiibteed ayaa waxay tiri annagu inta waxaan u e imaanay adiga inaan ku caawinno arrintana aada noo sheegtayna inaan xaqiijino liina ayaa waxay tiri waa saax hadalkaasi waxaa hooyadeeda naiga dhexeeyo ayaa rabaa si dhab ah inaan u ogaado markaase waxay tiri waa yahaye inoo geeyay guriga hooyadaada wax walba iyada ay afkeeda ka ogaanaysaaye kolkaas ay soo baxeen waxay u imaadeen hooyada iyo hoosha guriga iska qabsanayso waxaana yidhaahdeen hooyo soo dogo waxba ayaa rabaa inaan kaa hadlo oo gabadhiisa lama deheed aad ayay ugu xanaaqday liinaha hooyadeeda sababtoo hadalkaasi maysan jeclaysan intay ku qeyrisay waxay tiri mardaba hadalkaas aniga igalama hadli kartid sidaadaba gabaryahay hadalkii intay odhanaysaba waxayba aragtay gadaasheeda oo taagan gabadhiisalamada ahayd taasoo islahayd iyadu way dhimatay markaani maysan dhiman intay dharbacsho bilowday ayaa daanka iyo qoortaba iskula dhufatay waxay bilawday inay cabsato naagtii wxana tiraaday iga raalinaqoiu ahmidda khaldaneed ee bahalkan qaado kana fogow familkayga gabadheysa lama daheed iyadoo ka shakisan ayaa wixii ka qaadatay deedna markaa isticmaashay waxayba noqotay gabadheedii horeeta iyada oo sidaadii horeetee ayay soo noqotay intay murugsatay mar labaad ayaa waxay tiri anigu sidatan maa dadka dhan kaga weynaanaya oo waa maxay waxaad ii siisay oo si fiican aan isku beddelaynin kolkaas a waxay tihi wax kale aan kuu haayo ma lahan intaas bas keliga anigu ayaan kugu caawin karaayay si ter tlib ah ayay gabadhii isku beddeshay waxayba soo noqotay iyada gabadheedii horeete kolkaasee farxaddeedu laba jibaarmatay oo si dhab ah ayay markaani u faraxday kolkaasee waxay bilowday inay faraxdo ugu dambayn farxaddii waxaaba ugu dambeeyey xanaaq iyada oo waxay tiri sheeg aabahayga adigu meeshii aad ku qarisay kolkaasay soo waday waxayna keentay aabbaheedii oo xabsi ay ku xirtay iyada taasoo si walbay igula hadashay isagu uma jawaabayo kolkaase waxay tiri kasoo ti, ad so saar aabbeega xabsiga aneeti aada adiga ku xirtay hadda ii soo saar markaase iyadoo murugsan waxa ugu jawaabtay aabbahaaga anigu ma soo saari karaayo oo hadda ma awoodii inaan soo saaro haddii aan soo saarana arin weyn ayaa يشوف ميسا هادا وعم حيارين تاسي لص عقب شي كذا